xildhibaan cabdiraxmaan talyan la waxaa musharrixi la tartamayay baashe maxamed faarax ayaa markii ugu horeysay warbaahinta u soo bandhigay saxiixa 93 xildhibaan oo uu sheegay inay u codeeyeen doorashadii ka dhacday golaha wakiilada somaliland lagu dooranayay guddoomiyaha golahaas xildhibaan ibraahim buuba oo sharxaya sidii golaha wakiiladu ay u codeeyeen tiradoodii oo ahayd 93 oo doortay xildhibaan cabdiraxmaan maxamed talyan la u doortay guddoomiyaha golaha wakiilada taasoo sidii ay u kala fadhiyeen iyo nin waliba isagoo gacanta taagaya in picture la idinku tusay maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa anigoo taataba socda xildhibaanadii ii codeeyey ee 93 ahaa qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 93 ah waa kuwa halkaa ku qoran magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxiixay waxa uu horeeya xildhibaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo aada u wada garanaysaan oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada waxa ku xiga abubakar cabdiraxmaan good waxa ku xiga maxamed cismaan bulqaas سعيد علمي روبلة عبد الرحمن محمد تلين الله أنا جا أو مرشحية محمد يوسف وابي حلي بان عبد الرحمن محمد شامع حلي بان مهدي حسين عذرة حلي بان آدم محمد هوري حلي بان سعيد ورسمة إسماعيل حلي بان عبد القادر جبريل تكالة حلي بان أحمد محمد نور حلي بان مروة بار سعيد فرح حلي بان عبد القادر حاجي إسماعيل شردة حلبان عبد القادر شامع حامد حلبان عبد الرحمن محمد شامع حوق حلبان علي حاتم محمد موسى حلبان علي الشيخ ابراهيم آرايه حلبان عبدي هيرد ورفاع حلبان حسين اسماعيل يوسف حلبان حسن موسى كفني حلبان محمد بنكال قوتالي حلبانكا افريا لباتنات waxa weeye saleeban yuusuf cali koore xildhibaan maxamed saalax cige xildhibaan cabdillaahi axmed yuusuf madar xildhibaan xaamud cismaan cigaal xildhibaan bashiir xuseen tukaale xildhibaan mahdi cabdillaahi maxamuud xildhibaan ibraahim mahdi buuba xildhibaan xuseen maxamed cige xildhibaan axmed faarax xildhibaan maxamed faarax xildhibaan weli axmed xaawo xildhibaan jaamac xasan aadan xildhibaan muuse maxamed ismaaciil hoosujeed oo ah nambarka 60aad xildhibaan naasir xaaji cali shire xildhibaan xaashi xuseen cilmi oo ah nambarka 80aad ka ugu dambeeya oo ah xildhibaan cabdilqaadir askar xasan 93 xildhibaan oo saxiixay waa kuwa halkaa ku qoran nin walba magaciisoo saddexan iyo saxiixiisiiyo hor yaalla waxay la tahay waad qaadateen sawirkoodii waad wada qaadateen taasi waxa weeye xildhibaanadii 93 ahaa ee shalay sawir ahaan aad ku arkayseen maantana inaad ku daawataan saxiix ahaan taa halkaasan kaga gudbayaa dhinaca kale cabdiraxmaan taliilna wuxuu sheegay inuu ka warsugayo go-aankii maxkamaddu ka soo saarto arrinta la xidhiidha muranka guddoomiyaha golahaasi isagoo ka hadlaya arrimahanna wuxuu tilmaamay maxkamadda distooriga ah markaanu geynay waa naga guddoomeen waa naga qabteen waxaanu taana ka hordhici mayne aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go-aankeeda distuuriga ah soo saarto dhanka kale cabdiraxmaan talyanle wuxuu ka hadlay gacanka hadalkii ka dhacay golaha wakiilada somaliland iyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay aqalka golaha wakiilada somaliland shalay gacanka hadal baa laygu yidhi maan joogin wuxuu ka dhacay rugta baarlamaanka golaha wakiilada aad iyo aad baan uga xumahay xildhibaanada la leeyahay way isfarasaareen waa kulmiye saddexda xildhibaan anigoo waliba aada u qiimeynaya odayga waayeelka ee xildhibaan nacna oo muxtarima haddayba gacani gaadhay oo aan aada uga xumahay waxa weeye saddexda xildhibaanba baashe koore iyo nacna waxa weeye kulmiye haba yaraatee wax wadani ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama ee khuseeyaba maba aha
هاوشونا هاول وداني وتي ليبا ما أحين آدي آد وحن وحن هاي ننحل دبانا أو حساند له أو إميونيتي له إن الله حرو وحبس اللي جيو تانا آد بان وحن ما وحن واركا لو جد في وحن هلا كي يكسو كوبية رونهان تي أنيا كرسي شعير إمهايو لكن سو حن قول وبشرة وحوي إن الصوغ عدالة الجمهورية السومالية وحن هاي قدوميها حيث لا دورتي قولها وكيلها أو مانتا نين آن لا دوراني خصب كرسي انتو خفريستي أسكرنا يسكو حياري وحا مانتا ويشي قولي قوله وكيلها حتى أطور مرتو حيرا عيدن وي عيدن قده يسكو جرا إيا عيدن دبدي يسكو انتا سيبانا حكومتو أمر وحي كساسيسي نين كاحق در هذا كرسي كفريستي إني كو إلاليسو أو عيدن كو تاغيرتو أنيقو إيدن عيدن إلا سعون مان ديتكي حلدبان دانا حيسلا إسكونا كالسون أيان أحي حلدبانكي لو دورتي إنو هقاميو غلاها وكيلة جمهورية السومالة إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.